أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع سبتاي السلام عليكم ورار وايد السلامي ويلشينا صومالييد ورنكان ضبقلكا وبتدا كدران وانغن الكس ماشا نوفاديا walaalyaalo ninkan wuxuu u fadhiyaa meesha hawiya ku haya waxa maqli jiray haasho ayada geel cunaysa ayadana cabaadaysa hawiya ayagana cabaadaya ayagana gurgoodi ku haya yaa hawiya ayaga cabaadaya gurgoodi ba ku hayaan urtu balan ma tii karo oo budlan ma tii karo oo Soomaali wala ma tii karo warshanta saano wuxuu fadhiyaa guri hawiye hawiya ayaga sirtoodana u geeya sirtoodana ka soo qaada marka hawiye ayaga isdilaya wiilkoodi baa la dilay wiilashoodi baa taa la arusha urdunka ha baa la dab ku shubay dab ku shubay ka dhidhi waaye gabdhahoodi oo wax soo bartay iyo wiilashoodi wax soo bartay oo dhaqaatiir soo bartay oo adduunka wadanka wax u soo bartay buu hameeno madow miduu dilo iyo miduu qariya ka dhiga ninkoodii oo sii muuqda loojeedo xabadu yariiso baabahashii cirbadii uu ka siibay waa dilay markuu qadar u safrinahayo ayagu ma ayagu daaweystaan hawi haddii damiir leeyahay maanta ka soo fuqsadaan in maalin riyaalo daaweystaan war dadkan damiirta baa ka dhibatay war dadkan wax garashada baa ka dhibatay war nin gurigiisii ilmihiisii la dilahayo oo gabadhiisii la dilahayo oo wiilkiisii la dilahayo oo waxgaradkiisii la dilahayo oo guriga uu kuu dhex fadhiyo war ninkaani hawiya ayaga isdilahaya ayaga walaalyaalo istooganhaya ayaga isdulminahaya ayaga isjaatuusahaya war ma aragtay waxaas meesha ay fadhiyaan oo filida talada lagu siinahayo oo war kasta loogu sheegahayo ma aragtay nin daarooda war sheegaya c b b dad hawiyu lacags hadda c b b waa hawiye cayaanka c b b oo lacagta intuu ka qaado hawiye ka qaado ayaga uu siinahayo waa isla ayaga waa isla hawiyihii war daarood sirtooda lama helo oo dadkiisa daarood meel kasta joog sirtooda lama helo oo habartooda waalan iyo wiilkooda yaalan iyo odagooda cajuuska ah wallaahi sirtooda la helay sirta hawiya meel kasta taalla caawa hadday sheekaystaha subaxii magaalada waa waalax dal iyo dabad warkay caawa lagu sheekaysta waa waalax war waxa waalwaalanta iska qabtaan dadkaani dadkaan intay damiir yeeshaan iska qabtaan war markuu aniga duusa mareebba wuxuu geeyey ciidan odayaashiiba caada qaatayaala maa iska cirsheen guriga lagu soo duulo waa gurigoodii markuu duulaanka nin kusoo wado war maandha waxaa naga celi maa yidhahdaan war dadkaan ayagaa dad damiirtibaaba laga qaaday ilmaadihrayaalo anuu caawaade waad ku soo darsadaye ilaahay hayda barakeeyo haddee ilaahayna hadila garab galo dadkaani dadkaani waa dad damiirta sixirna ma ahane waa caada qaatayaal weligood bay hawiya caada qaata ahaa weligeed bay ahaa dhulkooda iyo ciidood nin gurigiisa lagu xukumahayo hawiyo ka hor lama arag nin gurigiisa lagu maamulayo hawiyo ka hor lama arag nin caruurtiisa la dilahayo oo asaga kor fadhiya hawiyo ka hor lama arag war nin daarada gurigiisa inta la dilo oo habeen u dulqaadan karaa ma jiro war ninkoodii tala ay ka heli lahaayeen baa la dilay waxaa la dilay galaal oo ay tala ka heli lahaayeen waxaa la dilay cali mahad oo sun baa la siiyaa la yidhi kii maanta ni dhahaya waa la dilahayaa lix qof oo nool oo qof calooshu ku jira god lagu rida maca mobeleeda lagu jira waya wadhidhi waayeen maxay taha maalintaas tala maalin bay qabasho lahayd baaxli waa maalintii qoyanayd war waxba ma qabanhayaan dadkaani war dadkaani kama dhidhinahayaan nin kasta midkan oo la helowna waa inkaarsad konton beruu lasoo jiiranahay isuu caro u wareejinahay oo u waday oo uwaday oo u waday oo lasoo jiiranahay konton beri buu keen markuu keenay maalmitara aniga wax kasta halaygu hale musharixiintii badbaado qaran maalintay usoo jiraa laba kiro cimaamad buu u dhiga waa u dhigay cimaamad buu intuu u dhigay buu wuxuu yidhi war ilmaadahrayaalo saalahaya wiilkeeni wey heb oo go-aanka maa meel saartaan anoo naaga amba waxaan gartay bay garan waayeen war waxaan kurtigooda wada caada qaatayaal ama musharax ahaata ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeene waa wada caada qaatayaal shilinkoodii baa lagu dirahayaa shilinkii gurigooda ay ka qaatay cashuurtii uu ka qaatay oo cunuguba ka diray oo qashin buu carag soo arushay buu ku jaatuus midka jaatuusay waa hawiye midka usoo jaatuusay waa hawiye midka ka jaatuusay waa hawiye kurtigood waa iyaga waa wada caada qaatay weligiisna hawiyesaas heerna ma gaarhayaan.
هرم جاره مقدسه يا باسكاله ما انت قتان اسك قبطان اي رتا ولا غور هدا هدا غور ما ملويسد او هذا افر لو سنه كو سيدرسن اورد غوريين اد واكناي ودنك هدا 4.5 ادا باب بيسي با غوريين اد اوتلي انا غورينا انا اوتشنين وريل ما ده ريالو دد نول والا دوغي دد سلسيه والا دوغي dad baa lagu xiray waalid duugay kama dhidhinayaan kun toban kun oo wiil baa god lagu shubay wax ka dhidhinay iyo wax ka hadlahay naago iyo caruur iyo odayaal maalin kale haday kantaad kaba la soo qaato sidii loo gali jiray bahalkii amisom baa looga saari lahay ee hawi ayaga raba meesha marka waxa maya lagu daalay si fican ha u laayo si fican wallahi inta hata haddu ku soo shasanay maraysa hadda sanadkii kale waa u sii dhaw waa u soo bilaa rabaa u soo bilaaba rabaa inta ka hartay oo hadda meelaha yux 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 dhahaya wax habad habad u soo qabanaya habad habad inta u soo qabto marka aan waxa weeye waxaan leeyahay gambiya garaar xirtooy war gambiya garaar iyo gunti gobiya garaar xirtooy war go garab gashadooy inta ninka hal nin baa shan sano ay iska bixin waa hal nin iyo ilmaad raashin soo meesha biilka guryaha hawiyo iyo raashinka baqaarada hawiyo iyo garacsiga hawiyo laga qaado buu ku biiraa yaa bi hawiyo iska qaba waayeen shanta inta kaloo sii harta markuu qabsana waa u dabatira anugu waa rabaa hadda sarada horta waa ku qaracsanay hadda sababtay tahay markay naagaha laga dilo oo ninka wax laga dilo oo wax garadka laga dilo wuxuu yiri hawiyo dhulkaa lagu ugu dhifanaya marka sada jirka ka dilo dhaha sada jirka markaa ka dilo baa hawiyo dhulka lagu ugu dhifanaya odayaasha wax garadka ah sidii buu ku wada sanadka soo socda u dhammaystirayaa shantii sanana waa ka shaqaynaya war soo buuntu baabaha naga dhiga bedelku tacsiyeyn lahaa buu yiri wax magarata meesha ku dhammaatay weligiin ma artay gaalo meelahaas ugaandho oo baawur la degay wuu u tacsiyeeyey ilmaadirhaashiis tacsi buu u diray kolley iyaga ma walaalalay hawiyo walaalaba ahee maanta goboladoodan ay degan yihiin puntland iyo jubbaland hadii dagaal ka dhaco qof ku dhinto oo saas maanta wax ka dhacaan wuxuu leeyahay ilaahay u naxariisto waa ka xumaa jannadii allaha geey naxariista jannaala si hawiyana wuxuu leeyay dabka allow ku shub gabs dambeedku ku qoslahayaa yaa kama hadli wiilkii hadda cabdicasiisaha afrika kama u hadli oo kuwii ka horreeya ka wada qaymaha badnaa wiilkiis ma yira allaha u naxariist hay cabdicasiis ka sheegsheegahayaan milyuunaan ka wada ka fiican oo ka tiro badan oo curdun soo karahaya iyo wax garad oo taariikh laga reeban lahaa buu baabaha ka dhigay weligiisna ma u dhihin ina ilaahay ha u naxariisto hala yeelee maxay afrika ka sheegsheegahayaan hawiye maalinba meel baa loo saarnaa mid cadaawo ah oo dadkii eber ka dhigaan uusan mareeb la geeyey markaasuu gadaal qarax intuu uga wuxuu yiri ku mashquulsh afrika la dila dam qolo kale ku mashquuliya maxaa mashquulka ayagu weligood kaba karaan miya digdig abanabaxayna haddii maanta la yidhaha maanta goan caawdal dhigto meel bajaha loo saaraya jaha heble baa loo saaray waa ka dabadidahaya maxaa uga dabadidahaya go-aankooda intay ku adkaystaan hawiye hadduu aqli leh gaawoonkooda intay ku aqristaan baraandir ayaga iskale dhulka hawiye haysto dhulka iyagu ay leeyihiin waa ka badaya waa dhulkiina dhista haddii hawiye waa dad tihiin oo damiir leedihiin oo naagihinu iyo raggiina iyo adinkoo isku duuban oo isku talaa oo isku tufiqa wixiina dhista wasalaamu calaykum wabilaahi tawfiiq waadi salaam cali sida meediye asalaamu calaykum calam sida meediye waa idin salaamay salaankii dib waxaan ahay gabar soomaaliyeed walaalayaal waxaan u sheegayaa ummadda hawiyow hawiyaan la hadlayaa soomaali oo dhan xataa la hadli maa hawiye aan la hadlaya hawiyow weligiina doorkiina la dili jiray dhaqankana laydin adeegsan jiray waxaadda bilowdo ma ahan taariikhda dib loo raaco daarood kursigaas in laga in qoorta laga qabta laga jiido maahane daarood ka kaca weligiis lama arkin kursi marka hawiyow taxsida naga dhaafa qalbigaad naxani waa hoyo weyn oo waa hargi weyn hergeli weyn maalin walooda dhaqameed la dilay oo ilmi iskuulka la dilay oo kii warama la dilay oo kii waxgaraga laydinka dilaayo war doqonnimada iska dhaaf hawiya doqon waayo markii laydin leeyahay waa sax taariikhda dib ha loo raaco nin maxamed siyaad bare 20 sano oo fadhe walaalkiisa u ka dishay kursiga kadib ilaa xoog lagu saara maahina mausan bixin marka taariikhda dib u raaca nin hawiya oo kursiga xoog looga qaada ma jiriya mase nin daarood aho kursiga nabad ku wareejiya ma jiriya taariikhda dib u raaca war taxsi ha ku dhici ha ku haya ku jirin oo dadkiina la adeen oo waxgaradkiina la caawayaanka laydiin soo adeegsahay aabirna madax idiin naqahayo cayaankan shaaco ka dhanba laaluush qaatayaasha kan doqonka hawraa waxaa loo yiri
هوية دارك كدل دقن كانوا أديكس أي راهدين مركة كع ما أنتي وحنجي يا مقدشة وقتي عبد الله يوسف أو كسر عدي هاي جوهر نينك الله ده يجري محمد ديري الله يرحم الرحيم ما أنت هدو جوغي لهاي محمد ديري ولا إنو نفل صومار شارب الشيطان أو نفردين مرهرو كعرر لهاي مرهرو ووحو يري هر مقدشو دوفار قدارة جوهر كسر عدي يوني سو قلن مرقا وكان بالي شاكة اللي سوكو تقلهاي مرقا هرو ودلاي أو سمي والاس لوغي هم غايد أوكو سمي او دارا دا محمسي بالك محمد دارا كسومي وار ماان تهوي او الباب حيقة بين عيدي دي يو محمد دارا لابدنا مهاد دويكا بحينا واقو دينا قو اي كاع او مقدشة كباحا ماعتا دها كباحا دو ايدا مادا بدبادا قارنها صو قلان نين كان في الصوماليا كعري او دا واي اي انت ويسينا اسيقا اسكسو وريك دونا لي وحدة بسعودة دابا دي لفهن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والان السلام يا على السلام يا أكن دكت ربنا بحر لايا وسيدين روجن هاي فرماتو يوروب لي إيرينيا أنا كواح كبا إن إيرين لبذا نلوسو تيديو فرماتو يوروب لي يفهد ياسين إيرين لوسو تيديا إن أنا وحبك تهين واي رأيك تيربان يتايمين نو كهدينا هو وحاد يأذو كالفوق وحويا نيك الوحو الدونيا إن إدي حاني يليه إسا أصو إيكتنا وغارتيو غورو غارتيو حكو كان أصدا كوهيستو إن مركا وحن الشباب يا أيوغو واسكو ميت أيغ أيغ الشباب ديك سنية ويدنكي أركايي إي كيسكي إكراد تهليل وصفه إن لو آخر لقبتي إني شيء الشباب مركا عدي أيدونيان أنت دلام بأورانيان وحقري الشباب الشباب نديل بكل شيء مركا وحوي نك الوحى ولو شو راكو بي الشباب سيدا سو دوريا إن وطنك كوهايستو وحي كوهري ما دنا الشباب تا وحلا وحلا رأي أنا ترين أيوة ذيك سنين مركا وحوي إن لها الله وحبك ترى ما يسو حالة بقربي تاني ما توح الوجود إن كره وإتال تريني أو حد يقري لورته هو ويسكتل يعني برقعد بيتيه ما كا أنو حنقول لها هوي حنسو كذي لا إلهي هو مركورة يسكت وقاضو أنو في رقية بعنا ورد الشيء سمال لان مركورة حن لي إلهي هي يسكت وقاضو سكر الرحمن هي مرك الله بعد ما حن لله هاي ورفضك كك أو نكن إسكت يع وحكل أو إني على مشرة وأنا إيد السلام يا وسلام عليكم السلام عليكم دمان وانا السلامي على الميديم سلام كدب وحان انتا كشيغايا في وسارهان كلاها الله يا في وسارها وحانو شيغايا هادي اذا وحان معمول كرين او ديبك اذا كبحين كرين او وحي قبر كوصو شاكتي اذا محيه تشيغ كرين ودور الشدة على داعتك هين فراحك قاد إن عذيرو فراحك قاد هوي وباباي متكستو بابي إنايا كي مالو بابي إنايا أما الرواساري هراء هادو أما فرماجه هادو فرماجنا إنونا الله يؤونو غطلقالي فرماجي فهد ياسين هنو جبنين labadaas ilaahay subhanahu wa ta'ala allah naga qabto mid kale aan leeyahay waxaan u sheegayaa sheekh shariif iyo xasan sheekh iyo abdulrahman abdulshukur all waxaan u sheegayaa waa inay hal nin iska soo saaraan mid labaadna waxa weyn tuu koo ninkaan fahad yasiin oo dadka u maleeyaan sheekhaal inuu yahay sheekhaal ma ahan waa roo xasan ولا ليه هذا بردوينا دور شركة سجلايا بردوينا كمان دالان ومانا دالان أسوق حوتي غير كوجمان أصلاً ما بقى إمام بق غير كوجمي قحوتي كوجمي ما فهمت مال واحد دكان وده كتير بقوله قحوتي كوجمان
إلهي إلهي من يقان إن كان دت كان بابي ورنن كان قفت ورنن كان قفت ورنن كان قفت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدحوينه دولة الإسلام جيت كوب لجين كي ينسجع على سيدة وانا السلامي دهر ونعكسن وركا كصوب حياة مجال مقدشو أيوه هنشبيان رجهوية إلى بقرك ونحيرنا ونشيرنا إنك وحنا نهدده إلى تدول على السودة مغنية إسكودية هل كتبور مدو وقهن شبيسان ما أدني من كان فره ديك وكدا يه ديكيني كدا يه قوين إيك يجي كدا يه إني سو قرية دولي بدمير لأنتي نعاد كدقة تان مدحرة ما تكاوح كاكا بطان والله بالله تالله يحدد صدا وإكتان فلفل كينا نقولنا والله طلوح عدنوك إن إسان دايا كوي ديك عسو بسيا وقد أي كينا أكيه هوي أو نمو ديك وديسا وقت فلي أو عبي فهد با عبي أو فرماج عبي أو وقع عنكو ديك ليال مركز الليهين بقر كيبا عال شباب وحو أقوان سادا إدولة دغيستو اوغو هدادان حلقة خيبكا نقون وحاد خيبكا تهي دباتة دلقا